شيخ عامر شيخ محمد معلن او كميدا علمدا سيدا وين لوغا يقانا ديغانادا سوماليدا او قرانكا كريم كاي داوين كدبيعيغا اه كدوي داتكا يا لاسعانود كهرغليه حرن عصب وركان وحاينو ايغياها وريهنا عبد الكريم اولل شيخ عامر شيخ محمد معلن او كميدا علمدا واوين سوماليدا داتكا كدوي قرانكا كريم كا يا ورباهينتا غوبل كسولغا ورمي kadib markii maalmo ka hor soo gaaray magaalada Laascaanood isagoona ka hirgeliyay xarun lagu dabiibi doono dadka xanuunsanaya dhinaca kale waxa uu ugu baaqay bulshada magaalada Laascaanood inuu joogi doono muddo bil ah ayna ka faa'iideysan doonaan xarunta quraansaarka ee hadda magaalada Laascaanood ay ka hirgeliyeen isagoona bulshada xanuunsanaysa Ilaahay uga bariyay inuu caafimaad siiyo sidoo kale ay xaruntani ay u qaban doonto adeegyo kala duwan oo Qur'aanka Kariimka ay xoogga saarayaan sidii dadka ay ugu akhrin lahaayeen waxaan nahay ilaajkii ama shifadii dadka ku daweynaysa Qur'aanka Kariimka ah ku daweynaysay marka insha Allah ta'ala waxaan rabnaa magaalada Laascaana aan u nimid inaan walaalaha naga xanuunsanaya oo xanuunada ka cabanaya ruuxiga ah sida sixirka iyo jinka iyo ishaado shayaadinta maanta umada ragaadisay oo rafaadisay in aanu kala qayb qaadano sidii aan uga daweyn lahayn anoo ku daweyna quraanka kariimka ah ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa taala inuu sabab nooga dhigo in ay ku caafimaadaan quraanka aanu akhrinayno ilaahayna anaga xasanaad anaga siiyo niyadanaga ikhlaas allah ka dhigo umadana ilaah subxaana wa taala ha u aqbalo baan ilaah weydiisanayna subxaana wa taala marka waxaan leenahay walaalaha naga ku nool gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaana iyo nawaaxigeeda dadka waxay u baahan yihiin in quraanka kariimka aan lagu daweeyo sida loogu talagalayna lagu akhriyo maanta waxa iska fara badan in dadkii meesha lagu magacaabo inay cilaash tahay qofkii markuu yimaado bukaanka aan cajalada loo shido cajalada gurigiisa markuu joogaba uu isaguba isticmaali karo sidaana kharash laga qaado marka ana waxaan ugu talagalay qofka inaan quraanka ku akhrino subaxii halka saac subaxnimo laga bilaabo ilaa 6 saac inaan qofka quraanka ku akhrino haduu kulka isbedelo oo shayaadin ay waxaas ka qeyliyaan waanu ka saarayna laakiin quraan lagu akhriyo casharkii quraanka ay taxliishaha la cabsiyo oo lagu shubo galabtiina bacda al-asr ilaa maghrib hadana lagu akhriyo marka inta faraha badan oo dadka quraanka aanu ku akhrina ilaahay subxanahu wa ta'ala saan uga baranay waa uu aqbala wixii kale oo soo raacay waa dhirdhir iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo qofkii u baahda aan ugu darno in ay ka faa'iideystaan muddada yarta ah ee aan joogno insha Allah ta'ala sida aan ku rajaynaynaa inta hadda bisha ka dhiman baan rabnaa in aan joogno haddii Allah idmo kadib aanu tagaynaa marka ummada waxaan rabnaa insha Allah ta'ala in ay ka faa'iideystaan shaqaduna insha Allah ta'ala waxay si toos ah u bilaabatay ay maanta u bilaabmaysaa magaalada dhabarka dambe kaga dhagan hoteelka loo yaqaan Maandeeq jidkan xaawiye aadan marka insha Allah ta'ala Abdikariin Urul SPC magaalada Laascaanood.